السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان والسلام يا ولالها قالي قال إنكم من ذوين برتا يوتيوب ك بعد حربة إن شاء الله إن عشر أد مهم وإن وذا قدرنا إن سنة ونعكسن سنة كان سنة كيسة وحن الله سبحانه وتعالى كبر إنه النبات يعافي ما يفرح إنه قارسيه إن حقيقة وحين سوق هذا السنة كله وآد يآد وآد يآد أعلوس واندري مكرا مركا قار وضبا هنتهي إناد رفلكشن آد آد يآد وحيابي آد صومرتي آد أم العزتو سي آد إلهي سبحانه وتعالى وهو شكر دو وحوى سنة كان حتى آد عاسمات قبطولة القالي وحيابا أمهم سن الله سبحانه وتعالى لهو شكر يو إن تطبضاً أيام مرحلة ذكر الدوان سنة كا سومري تطبع دنتي ومانتا قبورها كتير يا قبرية تطبع مانتا سنة كانوا سن وجود ألان عافمات تطبع تطك هي شعلاين عاد يعاد وعي ومانتا دريم الله سان غريف حلايا قانو مغنا شقف كلا تطبع financial disaster سنة كان دريم ده هب نقال عن نقالو دبربري تطبع واح كرسي وصلت كا فانت ادي اد ابو ما هاد نقايا الله سبحانه وتعالى ادي دقالتها اديتها اولاد اديتها فرحات كلا دنك دقالها مركا تاس وها عاد ولا لي قال ان نكو شكرنا حالات ولبا الله سبحانه وتعالى او شكرنا متى سنوا اي حسوس ان انه دب من العسنه سنه كا سو دافت هير كاغا اقونت هلكي بو تاغنا هير كاغا دقال هلكي بو تاغنا هير كاغا عصمت هلكي بو تاغنا ان وحيابها سينو aad iyo aad uga fikirnaaya fiican goor walba inuu ahaa aysan noqon wax aynu iska iluuno ama aynu intaynu aynu dibba u fiirin marka sanadka sanad ahaan wuxuu ahaa sanad aad iyo aad u fiican ayuu ahaa xaqiiqdii haddii aad dhanka suuqa aad aato dhanka psychologically haddii aad tahay dhanka waxbarasho kulli waxay ahayd sanad aan ardayda badi aad u soo gacan qabtay ahayd aad baan u faraxsanahay waxyaabaha kale personally soo gaara waxyaabahaas anuu aad iyo aad ima sameeyaan waxa aad ii sameeyay waxa waa ardayda in aad iyo aad aan ma taqaanay dhanka aan xoog saaro iyo waxbarashadooda insha Allah sanadkan wuxuu noqon doonaa sanadkii kale ka awood badan sanadkii hore waxa xil badan jiray xanuuno badan oo masiibo iska jirto dabiici ah laakiin sanadkan waxa Allah subhanahu wa ta'ala ku baray inuu inooga dhigo inna ma'al usri sabilaa yaa du sanad akirnaado سنتك كلا برواقي بشبش يا سوس على إن شاء الله أبارها إنه إلهي نقد القاضي شق الله أنت بعسن إذا لن يرضى ولا الله يسوع إني أدي أد الله سبحانه وتعالى قد القاضي أدالك حقد ولا لي السنة كان هكون قضى السنة أد تفحيد شدوة تقارن سما وين إذا حتى إذا نسكت ضد بعض واحد جاء لن يرى أو سنة كهوري يسنسين فرصة إن السوق كبرتان أما أهيت badii wax istaan wax badan buu suuqa qaataa laakiin walaal wax ku sheeyo wuxuu qaadanayaa wax ka ma galin aqligaaga iyo xeeladaada awoodaysaa waa inaad aaminsan tahay oo aad ka faa'iideysataa waa bilaabi kartaa hadda it's never too late wallahi dadka whatsapp-ka dhalinyaro badan ayaa soo xiriiraysa aad baan u farxaa laakiin waxaan la yaabaa marka anagu baraneynay way joogeen ayagu haadir bay ahayn hadda iyo koobay wax ku leeyeen ustaad ma bilaabi karnaa anu waxaan dhahay wax waa yes waa bilaabi kartaa waa baran kartaa waqti aan waliba siyaa waanu sheegaa khaladaadka aan sameeyo ayaan u sheegaa waxyaabaha loo baahan yahay hal system in lagu ekaado waxyaabaha u baahan yahay in psychology xoog la saaro waxyaabaha loo baahan yahay risk managementiga aad iyo aad loo fahmo ayaan ka dhaadiciyaa markaas aad iyo aad bay anigu ma haysan goortaas waayo inqilaab badan baynu soo marnay waxyaabo badan baynu isku daynay eedo badan baa jiray aqliyan maynu u dhisneyn waxyaabo badan baa jiray oo maanta haddeenu haysan lahayn waxaan nuuga haga inooga fudaan la rafaadka inuu suuqa soo gaarno walaalayaa anu laptopkay ma wato oo aan ku shaqeyn jiray laptop kale waa laptop kale usbuuc dib male laakiin Zoom tii waxyaabaha samaynta ku duubaya waxaan ku ansad maadaama sanad cusub soo galeyno lacagaha jeesanaay bal hal lacag xataa ba Allah ka dhigayna in la wadaago oo iyo waxyaabaha aan ku sugaayo insha Allah bin Allah kariim sa u jeedan 3D fugan hadda dhawayd baan isku aadi maalin aan fugeen waxaan rabaa neutral ka suuqa markii la dhahay waa inaad dhexdhexaad ka ahaataan hal jiha aadan xoog saarin
waxay muhiim u tahay wax waaye walaalayaal, sidan oo kale maanta lacagta dollarka maxaynu ka rajaynaynaa? Lacagta dollarka, lacagta dollarka waxaynu ka rajaynaynaa waa jiha seel ah, ayaynu ka asbuuca insha allah jiha seel ah sida maalinta horeba ay samaysay. Aad iyo aad haddaa ula socoteen lacagta dollarka, inkastoo rafashadeedu ay ku daahaysay, laakiin faa'iido fiican bay ardaydu ka wada faa'iidaysteen lacagta dollarka. Haddaad taqaaneen collectivekan lacagta markuu sameynaya, annaga waxaan u naqaanaa waa continuation flag, waa flag aad iyo aad u qurux badan oo steep flag loo yaqaano. Waxyaaba kale ay dhahaan wax waaye, waa dhihi kartaa xataa ascending channel, waa dhihi kartaa, dhib ma leh. Laakiin waa big flag ama bearish flag oo aad u weyn waayo. Lacagtan maalinta saa sameynaysay, aad iyo aad shaki inooguma jirin seelkeedaas. Dropkan hadda soo daatay, shaki inooguma jirin, walow ayn ka faa'iidaysanay dhammaan, aynu ka faa'iidaysanay. Marka hadda waxaan rabaa, maxay kusoo ceceshanaysaa? Isla caadadii baad u moodaa inay kusoo ceceshanayso. Waana waxyaabaha aan u jecel lahaa price actionka, xarakaadka qiimuhu sameeyo waa wax soo laalaabto walaalayaal, waa wax goor walba aynu u baahan nahay inaynu la jaanqaadno, lana ha fikir noqono dadka batanadan sameynaya ama farshaxanadan sameynaya, inaynu mar walba dhankay u jeesanayaan inu u fiirino. Lacagtan anigu forecastinkeeda waxa bilaaba halkaasaa u jeedaan, waa 21 bisha, maalmo badan baa kasoo wareega dabcan, laakiin haddaa u fiirsataan saacad, lacagta halkaasay maraysa. Halkan kandhilkan guduudka, kandhaladan halkan ayay maraysa markaan saadaalinta sameynaa. Waay ayaan ilaahay halka u saadaaliy, because of haddaan kasoo wareejiyo halkan saadaalinta u jeedaan, kan calaamadan caddaanka ayay ahayd markii lacagta halkan ayay maraysa saadaalinta. Halkan ayay marisay lacagta collective-ka yarba ku jirtay. Waa ayaan ugu sidaan ugu forecast gareey in halka ay aado kor aan ugu diray. Waxa waaye waa waxaynu lacagta systemka aynu annaga trade gareyno ayaa ino faraya inay lacagta saa sameynayso. Okay, haddee sameyn weyday ustaadow, hadda waaba u dhowdhowda inaa samaysa. Haddee sameyn lahayn maxaa jijiray? Waxaa jira wax waaye, waxaan maanta rabaa inaan kala hadlo insha allah dalaakiin. Waxaa jiro annaga waxaynu isticmaalno waxaa loo yaqaano forecasting 3-step ayaynu qaadanaynaa. Saadaalinteennu waa 3-step forecasting ayaynu qaadanaa. Waana waxaa rabo maanta inaan kaaga jahal saaro walaal qaali, si aadan qof in aadan ugu baahan. Okay, saddexda step waxa waaye horto. Stepka ugu muhiimsan oo aynu markii lacag aynu rabno meeshii ay taagan tahay aynu rabno zoneska aynu ilaashanayno, dafo hawar idin geeyo, waxaad arkaysaan walaalayaal batanka aynu ku jirno inuu yahay batan qurux badan. Okay, batan qurux badan marka laga imaado batanka ugu dambeeya waa kan shape-ka leh. Maalinta hore aynu saadaalinaynay ardayda, waa marka laga imaado batanka labaad waaye kan. Okay, waa batanka labaad aynu rabno 90% ilaa halka inuu noo imaado shape-ka. Batanka marka hayso qasab maaha ya inuu three touch aado dhowal batomka aado, because anaa waxyaaba badan baynu fiirna possibility scenario badan aan fiirinayna. Markaa saa u hesho 1 hour-ka imow, markaa forecastingka 1 hour-ka ayaan rabnaa inaynu wax ka saadaalino. Ma jirto 1 hour-ka wixii koosa inayna annaga wax ka saadaalinayno. Saadaalin waa taqaan sooma, inaynu forecastingka waa saadaalinta. Okay, halkaa lacagta markay marayso aniga halkaas waa meesha aan isdhihi karo halkaa iyo double top-ka rail line-ka ii saaran maalintaas ayaan dhigay dabcan. Waa labada meel oo aan aniga short position ka raadin kara haddii aan helo continuation pattern. Oo halkaaba uga jeedaan in lacagta aan u forecast gara haddii flagga ay siiso intii gudihii iigu soo laabato rail line-ka aan sell stop-ka igu dhigan doono halkaa. Sababtan wax waaye, stop loss-kaygana uu iigu protect garaysan yahay sensible area, meel macquul gala oo zoonki ah inuu ii yaalo. Okay, marka taasna waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Hataa midaa ka tago, hadday saa dhici weyd maxaawa waxyaabaha midda labaad, double top-ka waa inaad ku cabirka saarata. Haddaan kan hoos u soo leexiyo forecastingka, kow waa forecastingka kowaad, waa double top-ka ina lacagta aysan gaari karin touch 3. Qasab maaha inay gaadho touch 3, maxaan ku dhahay taafi saddexa qasab maaha. Waxaa laga yaabaa people dadku inay halkan fursada u arkaan double top-ka,
وسنت على سنت حد قال هلك على سوشيال جري مرك وانا كويس اتون تدي هلك على عتك صوت اوتو ان كونتينيوشن نطيقه تشل عتا سوتورتو ما احمد حق شادور لنا ان انا نوغا هين مرتي اما واحد او سيش مارك سوغا انه سوغ سيش مارك مرتي سوق او ما نكون كرسي شخصي كلا صومالي انا هاد كل شيء عندنا سوق مرتي او ما تهد هنا اسكت دينا عقف ودو فرصه السوق ارددا انا مركا توبرو وانو شيغا عندنا قال لعقتا ادو انتي تو فاكولتي كو شيغا لعقتنا قال قال عندي اللابتا ذاك اللي انت لعقتها انا قاتو كونفيرميشن هذا كل كو فقط قال ما ها استاذ شرماركا ايا انا كسوى امر نو استاذ شرماركا سوق مرتي كاغا ما سيدا ادو وحبا او اوغين بو انو وحبا او اوغين خبرت يس اقون يس لكن مرك لوي ما ديسيشن ميكينج وينو كوال سنانينا الكا مرك باش مرسو وكو فوركاست كلاد فوركاست كلاد نوع ان انو كارت تاتش 3 اوكي لبدا بعد استاذ سمين ويدو حوا لعقتا سينا تحكحات كا هاتو او تسكتو ان بل بحال ايا سمتام سو دعدا فور باكتسنس ميسان لعقتا اني اسكو سو سكون لهد كور تانو فوركاست هدي سو سكون لهد هلكي اني انتسيبيشن سين لا واح انتسيبيشن سين لا لعقت مركي هلكي اي ايماتو اي اي سو جي دو زون كان support level ka ama nanta rule ka inaan ka helo inaan ka helo flag continuation ah hada 4 hour ah hada 1 hour continuation inaan ka helo ayaa lacagtaas aniga kaga faa'iideysanay anoo 15 minutes ka sii firinto taabashada saddexaad iyo habka lagu tago lacagta aan ka faa'iideysanay inaan sii raaco waa basit walaal waa sida marka traffic light forecast ayaa loo yaqaan habka inaad saddexdaas waxyaabada aad fiirso koob maxaa ku dhahay double top ka ina saadaalintaada ku cabirto hadii la cala halka corrective lagu tago dhaq flag waa inaad kasho okay hadduu boodo suuqii uu meesha ay taabashada saddexaad ii tagan waa inaad continuation ka asagana ka sugto in lagu la soo laabto gudihi lacagta aadna marka continuation ki kaga faa'iideysato ujeedan in ma lihi oo sometimes waa dhacda suuqu inuu momentum ku socdo hadda laakiin rafraf ba jira ujeedin suma corrective waa laakiin lacagta sidaas ayaan u fiirnaa walaalayaal taas ayaa ah mid idinkaga aragti duwanahay badii Soomaalidu ay is fahmin okay marka aniga taabashada saddexaad ayaan aad u jecelstinay tiqto waan waxyaabaha aan hadda ka sugaayo maaha in halka aan ku dhiganahay aniga aad iyo aad baan waxaan uga ahay daqiiqa suuqa aad iyo aad isugu ma xiro habka ECS ayaan u cantuuga meel isku ma qofulo meel isku ma qofulo waa hadda lacagta maalinta saadaalinayna baygeedi hadaan wandeeyni geeyo bay fiican been ku sugeynaa da YouTube hata fiirso bay fiican been ku sugeynay oo halka markii laga imaado lacagtan habkan ka fiirinaynay waa ogeedeen ba filaya bay fiican been ka fiirinay lacagta oo xogaha inoo dhaqaaqay haddii ogeedeen markan uu dhaqaaqay markan dhabal button ku xogaha inoo dhaqaaqay laakiin waxa u jeednay loo yidan in aad iyo aad lacagta way u cadaynat ejibt and that's why hadda aadan isku cabireynin lacagti habkay sameeyeen isku jeedin so hoos ayay rabtaa inay lacagta si aad so ma isku xilisan marka qasab maaha inaad dhaado bye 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 suuq waan marka lagu dhahay neutral waa inaa ka aato habkaas waaye qiimaha strategy aan shaqeynayn maaha marka habkaas ayaynu lacagta hadda anagu aragnaa hadda fiirisaanna batanadu qiimuhu sameynayna waa batano iska irregular correction waa batano qaab dhismeed wuxuu sameynayaan kala qulqulaca saa u jeedaan marka lacagtaas fursadaas ayaa indhaha ku hayna waa inaa indhaha ku haysaan idinka laftirkiina habka inoo si sana dhammaan inaan ka wada faa'iideysano haddii aan ka weyno lacagtaas iska noqoto lacag iska dhaqaaqda oo badi bay dhacdo inay soon iski jabsato trickle kor ayadan sugayna in gudaha train line ka ay u soo laabato flagyada ugu horeeya inaan kaga faa'iideysano ama ahaado 15 ama ahaado 1 hour flag inaan lacagta hoos u saaraan badi saas way dhacdo aragtay sama in zoom iska la jiiro lacagtu ay fake break as sameeyso marka walaalayaal 10 ka sayar aad iyo aad in ku tala kala waa 10 aad muhiim ah badi walaalaha Soomaali ma fahmaan degdeg ba iska jira wax ciis ba iska jira sadbursi ba iska jira laakiin waa inaad fahantaan
muhiimka ay leedahay lacagta inay ka ahaano neutral state of mind. Markii aad achieve garaysaan ayo imaanin degdeg waxaa la champion degan qofku inuu la gacan boodo halkaas tagtay buy candle ba arka sell ana ilaa hadda ma gelin lacagtan halkaas tagtay sell halkaas waxyaabaha wax inuu u baahan in aad iyo aad uga taxadarno laan okay and sanad cusub waaye barwaaqo bashbash ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa adigu saameyn ma ku leedahay ustaad sanad cusub ana ahaanta hadda basically waxay u qorshaysan inaan trade gareyno bisha koowaad labaad saddexaad afaraad shanaad lixaad toddobaad sideed ma ku xidhno waa miis waxaa been waaye dada waxay dhahayaan ilaa bisha afarteed aan sugaynaa dadba ilaa bisha shanta bilood markii san waxaasa u joojinaa suuqan waa forever moving waaye scale ayuu sameeyaa dhaqdhaqaaqyo ayuu sameeyaa moves ayuu sameynayaa kayna kaga faa'iida sanadkanba dadku bad waxay dhahaya waa xun yahay waana u jeedna fursado fiican ayuu bixinaya suuqa marka taas ayaan ii sheegay waxaa aad iyo aad rabaa walaalaha Soomaali sanadkan walaalayaalow waa inaa isdhistaan physically mentally even spiritually inaa isdhistaan financial inaa isdhistaan waa sanadkiini ka faa'iidays wallaahi aad buu u badan yahay dhowr bilood oo aad shiib kusoo laaban laysku day wax akhriskii okay back testingkii dhanka u cilmiyada aad baranayso cilmi mataqaanaye psychologiga aad baranayso waqti si naftaada aad ugu muhiimsan waxaa kugu filan 6 months oo keliya indhaha iyo dhegaha aad laabato yaa ciyaarta iska deyso filmaantan iyo riwaayadahan iyo geemyadan horta marka hore waa inaad baashu iskugu kaa fadhiisataa okay kadib ayaa achieve garan doontaa inaad dalxiisto inaad nasato inaad waxyaaba badan iskugu kaa fadhiyaan laakiin hadda waa maalintaadi isku day sanad gudihiisa kusoo meeri kartaa wabarashada suuqana hadda ku dhahayo waana gacantuna waa fadhiisan kartaa haddaad hesho shaqsi aad u wanaagsan ku gacan qabta okay isku day bal hal mar naftaada jaana siinay istijaabi oo isku day inaad meel un ku xirnaato kuu hol fudaanaysa because of markuu qofka shortcutka farta ka saaraa ku dhahayo this is the guideline this is how you do it it will be easy for you brother laakiin haddii aad daadanaa qoryaha guranayo yaa qori jilicsanaa dafe markaa soo tijaabiso oo kugu soo jaba mid kale adaga raraadine mid kale waa ogta waqtiga kaaga baxaya iyo qorigiiyo adkaan gacanta lagaa saaro isku mid maaha taasna hadda aad adugu rabto inaad isbari ka dhana it will take time marka insha allah dhalin badan oo iga cusataa jiraa runtaa u sheegaa anu ustaad oo ma geli karnaa academigadaas tan kii fiican gala kii fiican oo sudhayso it's right for you gal walaal ka faa'iidayso at least cilmigooda tan kalena qofku programinayo aad buu u saameeyaa dhankaaga waxbarasho haddii maanta qofku ku programinayo aaminto wuxuu kuu dhuraayo waa absolutely belief system fiican ayaa samaysata ama kugu xumaada hadhowda ama kugu fiicnaado waa belief system adiga isku program taana ka taxadira qofka ku programinayo is priority number one inaa iskailaals waana mahadsantihiin shirkanta sayaan kusoo gabagabeynaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.